qaaxada ama tuberculosiska waxay ka jirtaa wadan kasta oo adduunka kamid ah waana mid kamid ah dilaayaasha ugu heerka sareeya cudurrada faafa ee dunida ma ogtahay in TB-da ama qaaxadu ay ku faafto hawada sidaas ay tahay waa laga hortagi karaa waana la daaweyn karaa sanad kasta waxa ay ku dhacdaa dad gaaraya 10.6 milyan oo qof waxaana u dhintaa 1,600,000 oo kamid ah dadka ay ku dhacday qaaxada ama TB-da qaaxada waa la daaweyn karaa waana laga hortagi karaa waxaa lagu daaweeyaa iyadoo la qaadanayo kaniiniyaal antibiotics ah muddo gaaraysa 4 bil ilaa 6 bilood balse warka wanaagsani wuxuu yahay in dhammaan daawooyinkan muddada dheer la qaadanayo ee qaaxada ama TB-da lagu daaweeyo laga qaato afka oo aysan jirin daawo loo qaadanayo cirbad ahaan sidoo kale waxaa laga marmaan ah in qofku uu dhameysto muddada qaadashada daawada oo uusan joojin marka uu dareemo inuu soo bogsanayo si aad ula dagaalanto TB-da ama qaaxada haddii aad isku aragto calaamadaha ay ka mid ka yihiin qufaca qandhada iyo miisaankaaga oo hoos u dhaca ama aad la kulanto oo xiriir dhow aad la samayso bukaan qaba cudurkan qaaxada ama TB-da waa inaad si dhaqso ah ula xiriirtaa dhakhtarkaaga isna baartaan qaaxada ama TB-da waxa u dhinta dad badan sanad walba balse ma ahan inay sidan ku sii socoto si wada jira ayaan u ciribtiri karnaa qaaxada ama TB-da maanta waa maalinta qaaxada ama TB-da adduunka Dr. Ahmed Mahdi waa mid kamid ah halgamayaasha Soomaaliyeed ee muddo dheer ku taamayay inuu cirib tiro TB-da kana howlgala gobolada dhexe ee dalka waliba isbitaalka weyn ee gobolka Galgaduud